700 todobaatan iyo afar arday ayaa magaalada Baydhabo ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga xilligan dawladdu qaadayso ee fasalada 12-aad ee dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida tooska ugu bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare, kaasoo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda imtixaanaadka ugu fariisatay magaalada Baydhabo tiradoodu waxay gaaraysaa 774 arday. Guud ahaan, tirada ardayda u fariisatay imtixaanaadka dowladda ee magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tiradoodu gaaraysaa 1,110 arday. Goobaha imtixaanaadku ka dhacayo ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa kormeero ku tagay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Dawladaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, oo soo gaaray magaalada Baydhabo kormeerna ku sameeyay goobaha imtixaanaadku ka dhacayaan, ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka. Intaa kadib, runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta idinla joogo oo ka soo qayb galo oo mataqaanaa wax ku ogaado imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo maamulka oo u horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada ka qayb qaatay ammaanka iyo habsami u socodka. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego run ahaantii sida wasiirka amniga sheegay, waxbarashada waxay lafdhabar u tahay amniga iyo horumarka. Marka waxaan dardaarmaynaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay amniga ka shaqeeyaan, in inta imtixaanka uu socdo ardayda loo fududeeyo waxa kasta oo tasiilaada, in saraakiisha amniga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida runtii ay ku mahadsan yihiin, sida wax u sugayaan una fududeeyaan dhammaan wax kasta oo ardaydaasi u baahan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinka soo gaarsiiyo ardayda reer Koonfur Galbeed, waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa sanadkan inay kaalmo hore ku soo baxaan si ay uga faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho ee dowladda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saadaad Cali Nuur, ayaa isna guul u rajeeyay ardayda ay fariisatay imtixaanka. Magaalada Koonfur Galbeed sharaf weyn ayay noo tahay in munaasabad noocan camal ah oo saan waxbarashada xaggeeda ugu weyn inay nagala soo qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed iyo wasiir dowlihii federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka. Aad bay farxad noogu tahay. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo mustaqbal fiican. Sidoo kale, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka ku sameynayay goobaha imtixaanaadka ka dhacaya magaalada Baydhabo. Waxbarashadan iyo in maanta 776 arday imtixaan u fariisato magaalada Baydhabo gudaheeda arrin sahlan ma aha. Runtii taas waxay caddaynaysaa, muujinaysaana amniga wanaagsan ee ka jira maamulkan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan marka degmada la yiraahdo Baydhabo. Sidaasi la mid ah waad ogtihiin in imtixaanka looga fariisanayo gobolka Shabeellaha Hoose, isagana sidaan oo kale uga socota. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa, ayagana guulaan u rajaynaynaa. Isku dar markii hadda wasiirka warbixinta aan ka dhagaystay, waxaa ilaa iyo 1,110 arday ayaa fariisanaysa bicilaha imtixaanka sanadkan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego baaq dheerna aan u diro kuwa isku dayaya markastaba inay waxbarashadaas hor istaagaan, oo dadka inay wax bartaan aan rabin, oo raba ilmaha inay maskaxdooda beddelaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxbarashay u soo jeesatay. Si waliba ahaatee, goobaha imtixaanaadku ka dhacaya magaalada Baydhabo ayaa ah 3 meelood oo ay dowladdu u qorshaysay inay ardaydu ay ku galaan imtixaanka, waxaana booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalkaba ay sugayaan goobahaasi imtixaanaadku ka dhacayaan, iyagoona ay xireen wadooyinka waaweyn ee galaya meelaha imtixaanaadku ka dhacayo, iyagoona baaritaano ku sameynaya ardayda iyo dadka booqashada u tagayay goobaha imtixaanaadka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.